وفدي وهو جامن اليوم قدوميها هيدا مارين تمسيبوين كقرن كصوماليات الصدمة محمود معلن عبد الله أيام قاريم جلاد البلد وين هي حارنته قبل كهيران وحنا الصعداء كان كوهين لي كأجين كيرجي جارك هاي قرمده مذهب أهنا سكدوها هرمها بين هالدن مذا مسؤولين وهركع يوم قدوميها قبل كهيران عبد الله أحمد سفرو أي قرن كديارده وقاس خليفة مجلاد البلد وين كسر ويفدي جن وحنا أنت سكدي بكلنا لقاتين مذهبين كأجين كهير شبه لي يوسف أحمد هجر دبجيد يظن لغور بحيي حالد البلد وين عبسد أي كقبان فتهادو dibaato di karalatay qaraxyada baladweyne iyo xaaladaha ay wajahayaan barakacyaasha ku nool magaalada baladweyne ujeedka wafdigan ayaa ah in deendeenta iyo kuurgalida xaaladda binaadnimo ee gobolka ka jira u diyaar garowga digniinaha xaaladaha El Nino taas oo wata fatahaado iyo daadad culus waxaan intaas kadib wafdigan kormeereen kaamanka barakacyaasha ee ku yaala gudaha magaalada baladweyne waxaana mid mid ay la kulmeen qoysaska ku nool halkaasii iyagoo ka xog wareysay xaaladooda dhabta ah sidoo kale wafdigan ayaa waxay boqdeen goobaha biyo-mareenka ah iyo goobaha uu ka jilicsan yahay wabiga markasna fatahow gudoomiyaha hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ka warbixiyay socdaalkiisa baladweyne madaxweyne waxaan kugu nimid halkan inaan soo booqano ku aragno xaaladda aragna baladweyne warbixin ayaa naga siisay indhahaynaa waa ku soo aragnay waxaan soo booqanay kaamumki waxaan soo booqanay oo aragnay wabigii iyo xaaladiisa waxaad ogtahay inay soo socoto arin biyahan la filayo oo ah roob xoogan oo arintaas ka waxayna sa darteed ayaan hay'adaha UN-ka ninka ugu sareeyay arrimaha bini'aadnimada iyo wafdigiisa iyo aniga oo hoggaaminaya aan ku nimid waxaan rabnaa inaan xaaladaasi markaan qiimeyno ka bacdi aan runtii wax ka qabashadeedii iyo sida wax looga qaban lahaa aan ku dhaqaaqno waana ku mahadsan yahay runtii wafdigaan ila socdo adigana waa ku mahadsan tahay soo dhawayntaada ku xigeenka ergay gaarka ah ee qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa dhinkiisa ka hadlay halkaasii I would like to thank His Excellency the Vice President of Hirshabelle State. I'd like to thank the Commissioner of Sodma, the Vice President for the kind hospitality today in Beledweyne, and the Commissioner for joining together with the United Nations on today's visit. We've come to Beledweyne in order to review and understand the upcoming rainy season, as we'll be influenced by the global El Nino phenomenon. We come noting that the El Nino impacts on the dear rainy season are likely to cause excess raining that could create significant flood risks across the country as a whole, but notably along the Shabelle and the Juba rivers. Hirshabelle has historically been flood prone and had seen floods earlier this year during the Gu rainy season, which displaced over 200,000 people. So we are very concerned that the upcoming rainy season could have a similar, if not an even further impact. Madaxweyne ku xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa sheegay in wabiga Shabelle ka cabsi qabaan in uu fatahaad sameeyo loona baahan yahay in laga hortago. Waa idin soo dhaweyneynaa, waa idin mahadcelinaynaa, waa idin garab taagannahay. Waxaan codsanaynaa wabiga Shabelle waxaa looga baqayaa inuu fatahaado badan keeno sanadkan. Dadka reer Hirshabellena waa u nugul yihiin maadaama degmooyinka ugu waaweyn ama inta ugu badan oo dhex mara wabigu. Waxaan codsanaynaa marka in lala garab istaago. Annagana waxaan qaban karnaa waa qabanaynaa. dowladda Soomaaliyeedna waa u mahadcelinaynaa beesha caalamka waa u mahadcelinaynaa cid kasta oo wax ka qabatay horay uga qabatay dowladda Hirshabelle dadkeeda horay ugu gargaartana waa u mahadcelinaynaa cid kasta oo haddaan kadib inay wax ka qabatay rabtana waa soo dhaweyneynaa waana garab taaganna aadan cali axmed shabelle tv muqdisho